بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عن اونا سدما با خيرته ودنا لا سو تلقي وا سي بي واحد كسو دوتان برنامج كار اه او لو كوي غدونو اباره سو نوقنودا اي سامنت كو يشه ديغامد اي سومااليدو توغتو يدو او سدو كلنا اد لوغه سو قيلن يا ميلا بدن او دولكا سومااليدا اسلام كان لا شغي انت دي دوجبا اي سامن كو يشهن اباره سي برنامج كان كار كا وها مرت كو دكتور ابراهيم محمد كاهن او لو يقانو ابراهيم دخول وحنا جعلهي ان كو سو دويو استوديو تلفزيون سي بي اي سو دو ايمان والله حسنت على مش حاجه انا وادو هي هذه المعلومه حسنت هذه قبل وانت كانت في سي بي اي ان ابراهيم ما هو ان تدك واحد سويدين انت لو ما حي عبارته ما حي هو قال حكم هذا سنه دبل قاحه ان مش حو ان ارت عبارته ان ادو قاحتين كدو قاحتين كدو كوبان وحا لو قيحا ان اي تهي روبكي ديغان هلي جيري او ان رو ان هيرين انا مدداف كدا وين كروكي ان xiliyadii labadii waqti ee sanadka roobka la heli jiray ugu yeedayrti reefku roobku weyn waa ama inuu roob yar intoo kaasoo dadkii duuyay aanay ma fahmin ka hel oo daaqna soo saaray dadkina aanay biyo ka helin marka saas lagu qeexa abaaruhu waxay ka mid yihiin ee masiibooyinka dabiiciga national disaster risk kuwaasoo imka saameeya dadyowga adduunka gaar ahaan waxay gaar u yihiin bariga afrika oo aad ugu gudbaday inay ku soo noqdo ama dalalka afrika ee saxaraha koonsa een sida abaaruhu ay caan ugu yihiin bar een af een inaga imka dhulka Soomaaliland iyo waxa Soomaalida saaso kale waxa een daadadka waxa daadadku waxay caan ku yihiin Filipiin iyo qasay ka dhacan Mareykanka soo kale iyagana waxa caan ku ah fire force diga ama gubashada kaymaha iyo Turkiga sidoo kale Hindiya iyagana waxa ka dhacay duufaanada sidoo kale een Japan iyo waxa ka dhacay dhulgariirada Irkutsk marka deegaanba waxa caan ku yihiin masiibada dabiiciga iyo ka jirta een Ibrahim oo een madama een probiran ay deed ku qaxday waxa hayeen abaartu ay tahay oo waxa sababay in la suudin kara hortay in imika waxyaabaha ugu badan sababa in abaar wax lagu qaxay sadex ta koodu waxa weeye in climate change iyo isbeddelka cimilada adduunka ku yimid oo dadku saameen way ku yar in talabaad waxa weeye in air pollution ama tixawgan hawada waxa weeye adduunka uu shidaal badan baa la isticmaalaa labadaa ay ka dad waa iska Afrika qaradan adduunka saddexaad aad loo isticmaalo laakiin labada qorada kale Aasiya iyo Ameerika ayaa aad u shidaal badan baa ku yeel sidoo kale Aasiya oo wax soo saar badan marka tixawgaas hawadii buu galay saddexaad loo aanayaa waxa weeye waa jarida dhirta oo imika kayma badan oo adduunka ku yaalay Aasiya Afrika ee sii dabar ku hay Amazon oo iyaguna Mareykanka ku yaal sanad kasta waxa la leeyahay intaas oo wax la jaraa dhirta een marka saddexda ugu waaweyn qodob ee badan sabab waa saddexda ee laga xuso een waxaan barnaamijka intiisa ku badan een aynu kaga hadli doonaa muxuu ahaayay dhinaca xoolaha iyo xoolo dhaqatada een saameynta ugu ballaaran ee ay xoolo dhaqatadu kala kulmaan abaaraha waxaanu uga sheekaynaa een artina jacow dadkeenu een xooluhu inaga waxaynu la fadhab dadkeenu waxa badan xoolo dhaqato waxaan la 400 state la hadlay GDP-ga dalku ka yiraa qaraha xoolo ama dad ka soo gala een dadkeenu een xooluhu waa nugul oo taa inta miisiyada ee Soomaalidu dhaqdaan ee ariga la iskuula iyo geela iyo farda ee ariga iyo geela iyo gamaanka iyo lood afartaas ay Soomaalidu dhaqdaan waxa uu nugula loo ariga iyo lood aad bay ugu nugul yihiin abaaraha een saameynta ku yeeshaan bulshadu deegaanka saameynta badan bay ku leeyihiin oo dhinacyo badan dadka xoolo dhaqatada ah markay abaaruhu dhacaan ama lagu jiro waqtiga roobaadka xaalad gudboon ee looga baahan yahay inay sameeyaan ama ay ku dhaqaaqaan talaabooyin noocyada looga baahan yahay sameeyaan hortay in hortay ugu horeyn marka abaari markay timaado waxa jira hay'adaha ee qaranka loo qaabilsan ugu horeyn marka ugu horeeya saddex face bay martaa ay digniinaha soo saara oo hay'ad ee sala jira hay'adda FAO hay'adda cunnada adduunka iyadana in FAO hay'adda in WHO ee caafimaadka adduunka waxa soo dhana waxay soo saaraan digniin marka ugu horeeya waxa weeye inay dadku qaataan oo dadka wacyiga dadka la balaariyo hay'adda dawladda naarad oo qaabilsan Soomaaliland soo sheegay 23/2007 marka in la gaarsiiyo bulshada marka ugu horeysa digniin oo la yiraahdo abaar soo socotay ka tabarreysan marka labaad waxa weeye abaarta inay bilaabanto oo qayb ka mid ah saamka wadanka kiimika wadada bariga laga soo sheegay inay imka bilaabanto oo imka staan kale iyadana dawladda deegaanka ka bilaabantay sidoo kale Soomaaliya iyadana qayb ka mid ah abaaraha ka jira ba'an inay bilaabato saddexaad waxa weeye inay last stage ka gaadho xaaladda ugu dambeysa ay dhimasho gaadho dee roobka markuu iman waayo dadkiina abaarta ku dhacdo xoolo qaybeen ay dhintaan marka dambe ay u gudubto dadka dhimashada inay dadka inay ku bilaabato
markaas dhexda isdeed bay martaa marka hadda waxa ugu weyn waxa weeye dadka in wacyi gelin la siiyo talabaad waxa weeye dawladdu inay dadka la soo raro oo la dejiyo meelaha magaalooyinka ama biyo ay ka heli karaan ayagu waxa jira ayax ku habsaday deegaamada laftooda burdhowtole Itoobiya geeska afrika oo dhan soomaaliya somalilan Itoobiya iyo kenya intaba saameyn ku yeesho ku degay ayaxaasoo kale miyuu sabab yahay in abaaruhu uu qayb ka qaato horta waa run waxa weeye waxyaabaha caryayaasha ama waxyaabaha saameynta kule weeye iminka dhibaatooyinka taagan ayaxa nasiisa waa masiyo oo diinta ilaahay subxana watacaala diinta waaka waxay nebi muuse waxay ku jirtay sagaalkii calaamadood ee ama dhibaatooyinkeedu ku dhacay reer bani israaiil in ilaahay ku itixaamay baarka loo yaqaano loo kastigamaaya marka ha dhibaato u geystay dalagii qaybo badan oo sii sheegayeen hay-adaha cunnada iyo hay-adaha cunnada ee adduunku ee qaramada midoobay saameyn dhaqaalo fara badan buu u geystay dalagii wax soo saarkii iyadii xoolihii oo dadkii le dalag wixii ay xoolo cun lahayeen iska cunay marka dhibaato dhaqaale weyn buu leeyay sidoo kale waxaaba lagu tagayamaadaama qaramada midoobay iyo xukuumadaha jiraaba ay baaqyo kasoo saaraan waqtiga abaaruhu ay kusoo fuulayeen deegaan miyay jiraan baaqyo iyaduna looga baahan yahay inay jeediyaan waqtiga dadku ay barwaaqada ku jira roobka da'a si ay ugu fadhiistaan oo sida dhibaato ay abaartu u leedahay ayaa iminka dadkeena roobka marku doo maanta aanay dadkeena rasiliyaan aanay ugu lahayn adkays oo dadkii xamil aanay u lahayn oo iminka roob hadduu doo hargeysa wadiga arkayo daad baa ka dhacay dad baa ku dhimanaya meelihii dadkuli baa agdeganayay marka xilliyada roobka marku dhow yahay oo sida de hay-adda metrologiga adigu hay-adaha saadaasha hawdu marka la ogaado in xilliyada google ku jiro in biyihii laga faa'iidaysto biyo qabatin la sameeyo waa ta ugu muhiimsan ee lagaga faa'iidaysan karo biyaha lagana hortagi karo inay dadkii waxyeelleeya waxaa jira marka ay abaartu dheeraato roob waqti roobaad la galo ama xilli roobaadka la galo waxaad arkaysaa xoolo dee afartan ministar sheegayso oo geela looda adhiga iyo waliba gamaanku oo u bakhbakhtiyay muxuu ahaayey dhibca roobka ama roobkii uu laynayo marka xilligaasoo kale la gaadho dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah si ay xoolahoodu uga badbaadaan dee roobkaas maxaa iyaga looga bahay iyo horta waan dareemaynaayo abaartu maadaama nugeel badan gaarsiisay dadkiiyo dunyadiiba inay kasoo kabashada dambe marka abaartu markay roobku marku duwo inay xoolaha qaar udhacaan u dhintaan way dhacdaa horaanta hore dee iga furka roobka marka waxaa ugu dhawey lagu hortagi kara waxaa wey wasaaradda xanaanada xoolo iyadoo dadka reemiga wacyigelin siinaysa in dawooyin sublimentariga caawiyaana la siiyo xoolaha iyo daaq wanaagsan si ay uga soo kabtaan marka dawooyinkaasi waxay noqon karaan qaar ay ku kabanayaan oo awood ugu yaraanlakiin waxaa la siinaya waqtiga marka roobku daamisa inta jilaalku ku jira may waqtiga imika roobku markuu cortay ugu horeeya waxaa la siinayaa fiid quudin wanaagsan oo caws iyo dee calaf wixii loo heli karay wanaagsan oo ama dee markaa kaa ay la kulmaan bawal waxa dhacda arigu marka xilliyada imika gugol waxa daaqa ugu horeeya soo baxa xoolaha qaar baa ku dhinta waayo neefka isagoo abaaris uga kasoo duugay markuu dee la kulmo nimcadan wuxuu cunayaa matanka badan intiisa tanka badan markaa dabeedna oo deburi wuxuu cunayaa calaf fara badan markaakaasaa dhibaato ku keenay marka kaasoo kalaba laga xakamayn karaa in fiid hore in lasoo xareey waxyaabaha lagula taliya waxaa ka mid ah dadka reer miiga iyagu waa yaqaanaane marka dayrta inay adhiga fiidadooga hore inay soo xareeyaan soo duuba si aanu dee aanay dibira aanay ku dhicon aanay dhibaato uga soo gaadhin nimcada de ilaah oo waxaa jira marka daartoo kale waxaa dilaaca muxuu ahaayey diirtoo kale dilaacda miy si may diirta saameyn kuma laha ee macnaha soo cuni maayo caleen qani ku ah borotiinki dee caleenta marku cuno dibiraa ku dhacaysa neef sasan uqarxaya waxaa jira doctor isla xoolahaasuun dulinka oo shilinta iyo marka dee ay cunaan xoolaha waxa laga yaaba xitaa in muxuu ahaay dadku rmiga markaad la shekaysa odhanayaan shilin baaba xitaa xoolihii naga laysay ma dhacday in shilinta xoolaha layso saxa horta de dulinku shilintu waxay ka mid tahay inta dulinka kaga nool googada sare xayawaanka ama dee xoolihiin kuwaasoo dhibaato badan gaar ahaan adhiga u geysta oo dhiigga ka jaqa oo neefka daanu koray oo qaar ku sababa inay ka daataan maqaarka sare dhibaatoanda iyo ay ka qaadaan marka ta horta reemigu iyagu yaqaanaano horta inta ugu badan waxay qaniinku wuxuu adhiga ku dhacaa xilliyada abaara
way guga neefki wuxuu leeyahay awood isku ka difaac oo roob soo dhaxay laakiin marka abaarta ay tuska iyo waxa kala marka qaar kood ay ku soo noqota marka xoolayo kala duwan isu yimaada marka waxa jira waxa jira transponder resist waxa la yiraahdo kan dhaca xuduudaha marka ariga imi waxa la sheegay meel dhow degmada Farawayn oo kale ari badan oo Itoobiya ka yimid oo deegaanka uu soo galay ariga ay ariga deegaanka hor u joogay marka isu yimaada dadka duuyana waxa laba buusho meel ku kala noolay marka kulmaan xaruun aad xidda ka dhaca oo ay isu yidhaahsaan xoolaha iyo dadka marka kuwa laftooda si loogu hortagaa waxa mas-uuliyadda ka saaran tahay wasaaradda xanaanada marka xitaa digadu ay ku farabadato xoolo kale way haa marka soo qaadashada sidana dibi qiyo waxa uu kale dhibaato iyo waxa soo iyo dhibaato isugu gaarsan aadiyad en sidee dadkan en xoolo dhaqatada ka shaqeyn la uga gaashama karaan maadaama aan ayagu beeraley ahayn en abara en horta talada ugu weyn waxa weeye koow dadku dadkan xoolo dhaqatada wacyi badan baa abaarta kama haysta marka dadku baa lagu hanbaabiray dadka magaalada iyo kuwa miyiga labada midna wacyi kama haysta oo hadii wacyigelin badan la siino oo imika la oran lahaa qofka calaf badan xoolaha u dhigo dekayd badan qofku samaysan lahaa xoolaha kuwa fiican ee shiris markay abaartu soo dhowday iibi si uu qofkii lacag ku helo oo hadhowta xoolihii daagtaan ay ku dhilmeen abaaraha soo socda marka waxay uga gaashaaman karaan inay kayd inay samaystaan talabaad xilliyada abaaruhu markay loo sheegay digniinaha gaarsiinta dowladda ama ay ka dhageystaan warbaahinta caalamka ee kala duwan inay qaataan digniintaas xoolaha sida ay u yareyn lahayd iyo inay magaalooyinka ku soo dhawaadaan qofku hadhow macal dhibaato hadday ku dhacdo dadka maanta ugu ayaan ka daranay waa dadka magaalooyinka ka fog qofku tuulo ama meelagtiisa hadduu degay si kasta biyo u helaya calafkii kale dadku quudkii kale dadku ku noolaanayaana way u fududaanaysaa in loo geeyo maa hadday masiiba dhacdo gurmadkii loo fududaanaya macnaha marka waa in soo durkana ay magaalooyinka ka tuliyaashay horita wax jira dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada iyo reer magaalku si unbay xidheer uga dhexeeya markii abaaruhu dhacaan muxuu ahaayey dee qofkii reer guuraaga ahaa ee abaarta ay saamaysay isaga iyo xoolihiisiba magaalada saameyn intee bay ku yeelan karaan abaaraasi horta innagu maadaama nahay bulsho dee soomaalida xoolo dhaqata waliba gaar ahaan soomaalilan dadkan ay u badan yihiin xoolo dhaqato haddii way isku xidhan miyiga magaalada oo neefka miyiga laga keenay miyiga jooga marka la isku iibiyo gaariga soo qaadaya siiradda dilaalka qofka brokerka ka u kala iibinaya wixiiba way isku xidhan kaadhow ka sii iibinaya intuu iibiyo intuu qalo hilibkii bulshada sii gaarsiinay marka afar hab saddex siyaabood ayay dhibaato ugu iman kartaa dadka magaalada degan hortay inay dhaqaale ahaanna u saamayso oo wixii faa'iida ayaa saasoo dhan shaqo ka helisa ay meesha ka baxa caafimaad ahaanna u saamayso dadku marka hore dee marka dayrta iyo waqtiga gugaal ku jiro dadku waxay heli jireen dee cad iyo caano caafimaad qaba maadaama ariga ay xanuusteen sidii markii hore u heli jireen cad iyo caano dee waaba la waaya xilliga dee abaaraha imika hilibku qaali buu noqdaa wayn arag way dee arigi dee weydiiyo caanadii hadalkooduba dee marka dee in yaroo geelan ama ariyada magaalada u dhalo weeye meel lagu dhaqan mooyaane xoolaha miyiga caano laga keenay ma jirtay marka magaalooyinka markay daabaarta markay dhacdo oo caani way istaagay waxa kaloo hortay labada siyaabood ayay u saameyn kartaa dadka magaalada doctor waxaa jira reer miyiga weyn uu naqaanaayo intay iyaguna ay dee dawada u yaqaana waa dhibta oo dhibta xoolaha ama loogu meedhayo ama halkii shiladku ka taala un laga daweynayo ayuunbay aada u yaqaaneen markay noqoto daaweynta ama la siinayo neefka xoolaha qiyaasteeda sidee bay ku garan karaan horta dadkeenu horta xalka ugu weyn waxa weeye dadka qolyahan dhakhaatiirta wasaaraddu markay miyada u baxaan ama xoolaha u daweynaya ama kuwa farmasiidu markay ka iibinaya way u sheegaan neefka yar intaasi neefka weynna intaasi macnaha koor markasta ha kala yaraadaan neefka yar tadsiinaysa neefka weyn tadsiinaysa dadkuna de kolley inta badan dadka mid kale xoolo dhaqatada iyagaaba dhakhaatiirta iyagaaba ka khibrad waayo siday xoolahan xanuunsan ayaa say ula tacaalayeen ee maalin dheeray midba halcunay mid caatoobay oo intu xanuun ku dhacay dabeedna caatoobay mid yaroo maqasho saasoo kale ama ay ka dhinteen arigii waaweynaa way korinayaan oo caana ayaa wax siinayaan dadka reemiyiga waxaa lanon karaa xagga dawooyinka inkastoo dawooyinka dhibaatada ugu weyn kaas waxa weeye dawo beri hore usoo yeeshado meel iska dhigaya maalinta neef wax ku dhacaan dawada hadday doonto way dhacdo ama waqtigeeda way muddo dhaaftay mid kale dawooyinka inta badan waxaa lagu ilaaliyaa heerkul u gaara cadceed iyo qabal toona inaa araga meel macnaha heerkulkeeda u gaara in macnaha kanaagada kale lagu ilaaliyo laakiin qofkii marku mid cadaa ama geed ba iyaguna sudhaanba ama meel bay hoosta ka gelay dawadii way isbedelaysaa way googo-aysa tayadii markii hore ay lahayd
xoolaha ay siinayaan siday u daweynayso u daweynayso waxa laga yaabaa in xanuun ku noqoto marka talada ugu weyn ee reemigaasi waxa weeye dawooyinka ay soo iibsadaan ee muddo ay haysteen inay xoolaha inaan haysin marka haday macal arkaan neefka ah ka xanuunsaday dawo cusub inay soo iibsadaan waxa jira doktor aan markay abaaruhu dhacaan biyo la waayo waxa halkaas dad iyo habartoogaaga soo qabsanaya biyo een saameyn tan biyo galaftoodu ku yeelan karaan in dadka weeraraan samayeen een hadda la karaan horta sida een sida aan sheegnay marka horaba siday dadku een marka abaar markay dee sidii markay lagu jiray google sidii ay marka google lagu jiray sidii ayagooda iska jireenaysan dadka xoolaha iyo dadku baahay nimcada u jiraan dee ay habar dugaagan kale een xayawaanada hilib cun kale iyo ugaadh ay iska jireen een duur laakiin tii markay biyo la'aan markay dhacday ee abaar ay dhacaan ee duurkii wixii ka jireen ay ka waayeen tan waxa ku qasbaysa in darkii iyo meelihii dadku ay ka cabayeen ay isugu yimaadaan een marka halka ugu weyn horta waxa weeye ee nabigu cala soo saxdiis baaba ahaa qofka beer qoyo wax siiya ilaahay waa ka abaal marraya oo dee macnaha ajarba ugu jira marka in xayawaanada wixii aan waxyeelan lahayn sida imika waraabaha dhidarka xayawaanada wixii wax la siin kara biyaha meel loogu shubi karo in loogu shubo loogu talagalo ilaa wax dadkii waa dadkii la nool ugaadhaa saasoo kale kamid deeradii gorayadii biciidkii waxaa macnaha ugaadhaa dadka duurka ku nool sakaaradii ayaa kamid a in iyaduna ay biyo hesho hadday dee biyo weyday iyaduna nugeyla u dhimanaysa marka talada ugu weyn dadka siinayna waxa weeye reemiga inay u naxariistaan inay darar kan biyaha iyo berkadaha iyo meelaha laga cabay biyaha xoolaha ka cabsinaya inay biyo ugaga tagaan sida xayawaanada kale uga cabaan ugu dambeyn muxuu noqon karaa xalka u dambeeya ee ay xeegana xeega ku noqon karto ilkana ku nabad kale karaan horta la jaxow abaaruhu dee waa saan sheegnoo masiibad dabiiciya weligeedna abaaruhu wax tegaya wax dhammaanaya ma weliba dee dalalka saxaraha ka hooseeya ama dalkeena somaliland iyo soomaaliya inta deriskood abaaruhu wax soo noqnoonaya geeska afrika haddaba xalkooda labaa loo kala qaada mid waa mid markaa taaganay dadka imika abaaruhu ku dhaceen oo kale dadka xoolo dhaqatada miyiga degan sidii lagula taa iyo dadka beeralayda midna waxa weeye mid kuwan dadkan guud ahaan siyaasad guud oo qaranku leeday in laga wada qaato horta talada guud waxa weeye number kow war dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada iyo dadka beeralaydaa wacyi ku filan hala siiyo waxa lagu celceliya marka laydin sheega la yidhaha abaar baa soo dhow ama in marka laydin ku wargeliyo inay digniinta qaadata kala hawlgashaa sida ugu diyaar garoobidayda talabaad waxa weeye in laga sameeyo research in laga sameeyo baadhitaano madax bannaan oo abaarihii dhacay maanta abaaruhu isaga u saameynaya gobollada somaliland bariga iyo galbeedkooda ku kala duwan xooluhu halkay ku badan yihiin in la sameeyo deegaanada xooluhu ku badan yihiin iyo dadku ee kala durdurugsan in riigag badan laga sameeyo si dadku waxay ugu baahi badan yihin waa biyo ay u helaan maday abaar dhacdo iyo haddii kaleba halkaa macnaha biyihii ay usoo dhawaadaan resource ta ugu dambeysa waxa weeye in laga shaqaysiiyo hay-adda maanta somaliland u qaabilsan abaaraha oo guddiyada iyo waxbay tayada lagu wareejiyo ay warbixina ka samayso sanad kasta aan halkii lagaga hadhay abaartu markay dhacdeen abaarta maxaa saaba deegaamadeebay ugu daranta sidee wax looga qaban karaa waxaasoo dhan wax maanta halkan laba iyo saddex lagu soo goyn kara maahe waa wax marka wixii laga sameeyo baadhitaano madax bannaan hadhow tala ururintii layskula soo noqday lagu xaliyo sidii xalkeedu noqonay aad iyo aad ayaad umaadsantahay dawdalkaas waxau ahaa dhaktar ibraahim maxamuud kaahin oo loo yaqaana dhuxul ibraahim dhuxul intaanu barnaamijkaasi midada ku doonno waa kabaradii injineer gacayro iyo habeentii isku dubaradka injineera idris dahabi iyo najcadan aan nagala socsina dhammaantan lofra sidaas iyo nabadgelya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu